ama santa heerka warbaahinta wuxuu soo maray marxalad kala duwan oo ka soo bilaabatay dawladdii ku milgaarka 2007-dii laakiin si rasmi ah markii ugu horreysay oo madaxweyne uu saxiixo waxay ahayd bishii January 15-kii 2015-kii xilligii madaxweyne xasan sheekh uu joogay xilligaas la saxiixayo laba ilaa saddexda sano ka horreysa waxaa ku jiray dad wariyaashi oo la tashiyada iyo barnaamijyadaas wax ka wada wax ka abaabulaan qoraaladii la sameeyey oo talooyinka ay wariyaashi iyo ururada iyo maar dadka xuquuqul insaanka shaqeeya oo qaarkood yihiin ajnabi yihiin lagu ururiyey waxaa laga saaray xeerka markii la geeyey golaha wasiirada la geeyey ayaa laga saaray marka baarlamaanka wuxuu tegay marka isagoo aanan talooyinkeenni ku jirin sidaasuu madaxweynaha ku saxiixay berigaas sidaasaana saxaafadda ku diiday oo aan maarata uga cabanay dowladdii hadda madaxweyne farmaajo waxay fursad u heshay inay dib u furto mar kale oo ay dib u eegis ku bilowda laakiin isla qaladkii dowladdii ka horreysay ay samaysay oo ah talooyinkii saxaafadda ay dhiibeen oo annaga ka midna dadkii haddana qoray laguma darin mar kale markii la qaaday oo baarlamaanka la geeyey wixii dhan waa laga reebay mar kaloo sidaas haddana lagu ansixiyo oo madaxweynuhu ku saxiixay August 2020-kii wax laga cabanayo marka waxay tahay horta qaabka dhismeedka uu u samaysan yahay xeerka ma ahan qaab waafaqsan dastuurka hadda dalka u yaalla kumelgaarka ah waafaqsan maaha dastuurka wuxuu leeyahin qodobo waaweyn oo mabaadiida dastuurka ay ka mid yihiin oo 18-32 iyo haddaa fiiriso waxay sheegayaan in dalka uu yahay dimuqraadi xoriyadda warbaahinta iyo xoriyadda qowlkana ay yihiin lama taabtaan sidoo kale wuxuu ka hadlayaa arrinta helista xogta iyo in shuruuc loo sameynayo laakiin nasiib darro dadkii qorayay markale xeerkan waxay gafeen oo ay iloobeen in qodobadaas ay dastuurka ku jiraan marka horta kow waxaan diidanna waxay tahay ma waafaqsana dastuurka ma waafaqsana waa kow arrinta labaad waxay tahay qiyamka xuquuqda aadanaha wax la yaqaano waa warbaahinta xoriyadeedan wax la garanayo xeerka marka maadaama lagu tilmaamay xeerkii warbaahinta marka ugu horreysa horta waa inuu talageliya dadkii uu quseeyey haddee xeer dad lagu dhaqaayo oo dadkii lagu dhaqi lahaana la dhahaayo idinkale idima baahno oo talo meesha kuma lidiin horta ma suurageleys waa in horta marka taas horta la hagaajiya arrinta kale oo aan diidanahay waxay tahay qodobo waxaa jira waaweyn oo xeerka ku jira oo maaragtay aan 1-2-3-4 dhihi karin hadda waqti u helno oo dhibaato ku ah shaqada warbaahinta madax bannaan fiirso 20-30 sano waddanka waxaa ka jirta warbaahin ganacsi ah private ah dad soomaaliyeed oo isxilqaam ay sameeyeen dowlad weligeed ma kabin waxba ma siinin tababar uma qabato fursad ma siiso haddana xeerka waxay kusoo qoraysaa dowladda inay kusoo rogeyso shuruuc iyo maaragtaay iyo lacago badan oo ay ka mid yihiin ganaaxyo wariyaha shaqeeya ee lacagta maarata yar xamar ku qaata ku shaqeeya ee laga yaaba inuu qoys ka biilo oo ilmo caruura uga diro iskool uga diro dugsi uga diro ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaa la saaraya ganaax marka mararka qaarkood sideedaba sharci looma sameeyo ka arsi looma sameeyo xeerka anaga waxaan ku diidanay waxay tahay waxay u samaysan yahay aargoosi dowladdii hadda tagtay ee farmaajona waxay ugu talagashay doorashooyinka imaanaya iyo saxaafadda maadaama ay ku samaynaysay khaladaadkooda la sheegay inaanan la sheegin waxyaabaha kale oo aan diidannahayna muhiimkana ay tahay waxay tahay oo xeerkaan ku diidannahay xeerka wuxuu dhigayaa qodobada 31-32 wuxuu ka hadlayaa dhismaha golaha saxaafadda golaha saxaafadda wax hadda la bilaabaya ma adduunyada dhan ay ka samaysan tahay standardka loo sameeyana wax la yaqaano waa gole madax bannaan tartan ku yimaada xulistiisu baarlamaan korjoogteyn ku leeyahay miisaaniyad leh ka madax bannaan xukuumadda iyo saameynteeda ka madax bannaan u dhexeeya dowladda dadweynaha iyo saxaafadda u dhex ah ayaa la rabaa laakiin xeerka hadda qaabka loo sameeyay waxay noqotay baraanji waxay ka dhigeen yar oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo agaasimo camal inta lasoo magacaabo guddi markaa halkoo qof labadoo qof laga keenay saxaafadda madax bannaana lagu dhex tuuro anakaas waa diidanay adi magacaabis kuma kaasaan diidanay waxaan rabnaa inuu noqdo standardkii caalamiga a la yaqaanay oo adduunyada ay ku shaqaynaysa in loo sameeyo oo noqdo ha dhowta golo kala saari kara haddii saxaafadda laga soo dacwoodo oo dowladda soo dacwooto u dhexeyn karo kala saari karo laakiin meel dowladdu eelada wasaaradda warfaafinta adiga inay ku xukunto anagu ma yeeli karno saxaafadda hadda xorta ahna arrintaas ma aqbalayso dii ilaah yidhahdo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.